مناسبة جنسية هير كسر الله سوى قاسم إسلام مركان نور هي بنال سوى بندقى دلما بوقو قرأي ويل لن يرى ولوغو مقع واحمة هيكل أي أهبين كحالي أهالوغو بسوى بندقى مقالة زبرع يا حرون توقع والكتوك دار مناسبة دانا يوحا كسوى قيب قلي حل من مارك بدي قدوميا شامعات دهالفا يقار كميرا دلن يرى دا قوبل كتوك دار وقهرين تواحا بوق تاسي فافهين كبحيي قرأي دلن يرى دا احمة هيكل وحنو يري وهاد سويدين صنعاء ولا بدن بوق يوحا يحمبار سيهين ولوغو مقع وذا وحبضن لقد تباحي haddana hadaan yar ka dhawaajiyo labada buug ee hortiina ka muuqda mid waxa la yiraahdaa luulkii la dhexdhigay adduunka waxa sir weydiinay santo luulkan waa maxay markan buugga waday waxa la yiraahdaa luulku ma hablaha dabadeedna waxaan yiri iyaga laftarkooda way noqon karaan laakiin markani rag iyo dumar maan kala qaadinay balse wixii isu keenay ayaan anigu luulku sheegay erga jacaylka markan baaray aan wax badan waday waday dhowr macnaana aan u sameeyay waxaan aakhirkii gartay inuu yahay udub dhaxaadka nolosha ama tiirka isu haya qoyska ama lamaanaha buugga labaad ee aan u bixiyay tiiranyada tahriibta runtii waa ka wada dheregsan tihiin mana aha wax inagu cusub waqti xaadirkan aynu joogno bishan gudaheeda waxaad ogeedeen dhallinyaradeenni reer burco siday ugu halligmeen runtii labada buug waxa qoraalkoodii ugu dhashay ka koowaad ee tiiranyada tahriibta 2013kii haddaad higsan weyda qeyrka haddaad ku habsaanta raacdo aakhira waa lama huraane hadhowta warbaa dambeeya haddaanad hadeerta joogin hadhow adiga hungoobi sidiisaba dadkeennu dhallinyaraha buu xoranayaa wax muxiba iyo kalgacal dhahaba laabtiisa ku jirta laakiinse ma yaqaano ma yahay xiise waxaan ku hayaa mise waa wixii aad sheegaysa ma kala yaqaano buuggaygan wuxuu xusayaa oo ku arki doontaan toddoba jacayl buu xusi doonaa buuggaygaasi nin walba halkaa fadhiya nin inan dhallinyara wuxuu gudihiisa ugu tagi doonaa bal waxa maankiisa iyo maskaxdiisa ku jira dabeetana wuxuu garanayaa bal wixii dhabtahaa iyo inuu meel dhow joogo ayuu kala garan doonaa toddobada buuggaad ugu tagi doontaa insha allah waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mid a dhallinyarada gobolka togdheer oo bogaadiyey qoraaga martideena ugu yahay walaalkeena axmed cabdiraxmaan saalax oo inala wadaagaya labada buug ee qiimaha badan leh ee runtii labaduba qiimaha leeyihiin luulkii la dhexdhigay adduunka iyo buugga maxay tahay tixraaca tahriibta waxaana yaris dul taagayaa buugga tixraaca tahriibka oo runtii maadaama inagu dhallinyaro nahay kuwa laga waaninayo laga wacyigelinayaa inay inaga yihiin kuwa tahriibaya ee maxay tahay hadh iyo habeenba badaha maxay tahay ku dhimanayaan inaga yihiin waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda alfa فرعي ده مقالة برعو يحل من موارك بدي وحانا هدلا دودي كم ده ها دعان لك اسبضو وحا اقومي همسن وحا ويو قلوب تددك ان قلوب تددك ايو احمد كاسبضي وحانو كو كاسبضي مركا فكر اما اهميد هكسي ودوني ينو كانو انو وحكا قرو وحيابها مركا بلشدو كده هيدا كالصعدا هده نقطة تهريب ايه هده نقطة شعاي لبضبا مركا رتي وحانا دي كل ريقلين لها ina dadaashaan oo xaqiskana xoojisaan waa dhalinyaradu waa cidda ugu muhiimsan marka la eego gobol kasta ama wadan kastaba waa cidda cudub dhaxaadka oo ah waxaanan balan qaadayaa in ururkan hiil dhaqan aan taageero buuxda aan siin doono ka jaamacad ahaan annagoo inta badan aad isugu xidhan dhalinyarada gobolka miyaha naadiga hiil dhaqan iyo guddoomiye cusub ee la wareegaya hadda islamarkaana abwaanka aynu maanta halkan u nahay martida goobjoogkana labadan buug ee aada u qiimo badan usoo bandhigayo runtii waxoogaaba yara akhriyay taariikhdiisa axmed cabdiraxmaan saalax wax badan oo taariikhdiisa halkan aan ka arkay runtii waa nin aad iyo aad dhallinyaraa oo wax badan isku darsaday ilaahayna waxaan uga baranaa inuu usii siyaadiyo maaragtay hibada uu ilaahay siiyey halkan aan ka arkay runtii daaqoontiisa iyo kartidiisa dhinaca kalena intii munaasabaddaasi socotay waxaa guddoomiyaha naadiga hiil dhaqan la wareegay axmed haykal halka guddoomiyaha horena uu kala wareegay cabdisakaronto wararka magaalada burco